faafaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa shil diyaaradeed oo gelinkii dambe ee shalay ka dhacay xerada bilidoogle ee gobolka shabeellaha hoose shilka ayaa yimid kadib markii diyaarado helikobtar ah oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa danab ay ku dhacday agagaarka saldhiggaasi oo u gacanta ku hayo maraykanka wararka ayaa sheegaya in diyaaradda ay burburtay isla markaasina ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen askartii saarneed xilli tababar ay ku jireen ugu yaraan afar askari oo ka tirsanaa ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee danab ayaa ku dhintay goobta halka ay ku dhaawacmeen afar kale sida ay xaqiijiyeen ilawaraedyo xilkas ah sidoo kale waxaa diyaaradda la socday laba askari oo ka soo jeeda dalka yuganda iyo mid kale oo caddaan ah oo ahaa bayloodka kuwaasi oo iyaguna dhaawacyo ay soo gaareen waxa ayna tababar ku saabsan sida loo hawlgeliyo diyaaradaha ay siinayeen ciidamada danab askarta geeriyootay iyo kuwa dhaawacmay ayaa ka mid ahaa ciidamada tababarka ku qaadanaya xerada bilidoogle kuwaasi oo dhowaan booqasho uu ugu tegay ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi barre dhanka kale ma jira wax hadalah oo ka soo baxay dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladda maraykanka oo ku aadan shilkaasi sababay dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhacay xerada bilidoogle ee gobolka shabeellaha hoose xeradan oo si gaar ah loogu tababaro ciidamada danab ee xoogga dalka soomaaliyeed ayaa waxaa gacanta ku haya maraykanka oo ka mid ah dalalka ka taageero soomaaliya la dagaalanka ururka al-shabaab ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee danab ayay saldhag u tahay bilodoogle kuwaasi oo tababarro uu ku siiyo maraykanka sidoo kale saldhigga bilidoogle ayaa ka mid ah saldhigyada maraykanka uu ku leeyahay dalka oo ay ka soo kacaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee duqaymaha ka geystay xiliyada qaar goobaha looga sheekisan yahay in ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha ururka al-shabaab bilodoogle ayaa sidoo kale waxa ay tahay goobta ugu weyn ee lagu tababaro ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee danab ee ka tirsan milatariga soomaaliya waxaana xilligan

wa istaadyaha luseel ciyaaraha koobka qaramada kubeda cagta adduunka haddana goolkulaadka cayaartooyiga cabdulhani baa isu diyaarinaya wa lalaga uradakala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qadar internetka xawaaraha le shirkadda samtel adigo isticmaalaya hal eber laba samtel caalami